maxkamadda gobol degmo ee gebi laylaanteeda magaalada Wajaale iyo maamulka degmada Wajaale ayaa si wada jir u gubay mukhaadaraad kala duwan oo isugu jiray khamri, xashiishad, isbiirto iyo alaabooyin waqtigoogu dhacay. Maanta waxaan ku gubaynaa alaab dhacday iyo xashiishad, isbiirto, khamri iyo lix oo ay ka kala kooban. Xashiishadu waxa weeye 19 kiilo, isbiirtaduna waxa weeye 777 litir, khamriguna waxa weeye 72 litir. Alaabta dhacday waxa weeye 612 kartoon. Alaabtaas baanu maanta baabiinaynaa oo dadkii lagu qabtayna gidigood la xukumay. Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa gubista mukhaadaraadkii kala duwanaa ee aanu ku xukunay eedaysanayaal fara badan oo waddanka ka soo geliyay dhinaca daanta Itoobiya, kuwaasoo dhammaantood xukunsanayaala kuna jira xabsiga gobolka Gabiley. Waxaa kaloo maanta halkan ku cusub alaabtan dhacday ee bulshada degmada Togwajaale laga iibinayay, istoog ahaan looga iibinayay iyagoo dheydkoogii dhacay, waana waxyaabaha laga qaada xanuunadan imika dalka kusoo batay. Waxyaabaha laga qaada baan leenahay alaabtan dhacday. Haddaba waxaan bulsho weynta degmada Togwajaale aanu u soo jeedinaynaa inay biliiska la shaqeeyaan, una soo sheegaan wixii dembi dhacay ay arkaan, wixii alaab dhacsa dukaamada iyo dadka iibiya alaabaha dhacayna. Waxaan leenahay warka waantooba ummadiina ha sumaynina. Waxaan halkan ku gubaynaa 3 bilood ee aan joogay maxkamadda, waxyaabihii soo galay oo ay u badan yihiin maandooriyayaal. Marka laga reebo alaabta dhacday ee halkan taalla, taasi oo dheydkeedu dhacay lagana bedelayay dheydka, taariikhda laga bedelayay, dib looga iibinayay rabadaanta. Inagoo maanta gubayna waxaad arkaysaan alaabaha dhacay oo lagu soo qabtay muxuu ahaayeen shakhsiyaad doonayay inay dheydka ka bedelaan. Waxaana la doonayaa in lagu khalkhalgeliyo caafimaadkooga shacbiga reer Soomaaliland meel kastuu ha joogay, iyo xashiishada aynu arkayno ee horteena taalla 19 kiilooya, iyo waxa weeye khamriga aynu arkayno iyo isbiirtada aynu arkayno. Waxaa la doonayaa in nabadgelyada lagu khalkhalgeliyo oo loo waarido xagga gobollada caasimadda iyo gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana maanayaa ugu horreyn taliyaha saldhigga Maxamed Cabse iyo ciidanka degmada Wajaale siday u hawlgalaan waxa weeye nabadgelyada, cid kasta oo waxa weeye samaynaysa amba sidata waxyaalaha inaga mamnuuca ah ee sida mukhaadaraadka iyo khamriga iyo xashiishada intaba. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, ilka Casey Star TV, degmada Wajaale.